السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورا لير وأنا السلامة وأنا يا عبد الله فيك أنت مركا لما أنت ندونك ميكسك وشوكتين سلام خلي لابا يعني نسو مرنية ما أنت وحر بين أنك هلا جوركا وحر بين أنك هلا جوركا أما بلور ماريجكا وحلو يقانو يرجو أيد أفرد من الجور سدان بره ببلنا كهلا وحر بالمانتي إن الحوقة إني يرى معنية أنت يعني يلاقي جسر نسيو maxaa keenay in lagu kala duwan yahay arintaas maxaa keenay in ragu mar walba ay jecel yihiin inay dumar badan guursadaan ama ay u codeeyaan inay dumar badan guursadaan ama matalan kii single oo xataa midba haysanin uu maaratay laabta ku hayo inuu afar guursado ama kii aan midba haynin ba inuu maalmaba sawir meel soo dhigo wiil afar gabdhood meel la sawiran ya maxaa keenay maxay u jecel yihiin ragu inay dumar badan guursadaan ta kale maxay dumarku uga soo horjeedaan in ragu ay guursadaan dumar badan maxay u necab yihiin inay ragu dumar badan guursadaan barbe balmaatina ka hadlo ta koobaad first and maxaan ku dhahay foremost waxa uu qodobka u horeeya haddaad isweydiisid ina maskax baad ilaahay ku siiyey soma haddaad isweydiisid maxay uga soo horjeedaan labadan dumarkii ragu maxay ugu kala duwan yihiin arrintan rabteen haddaad fiirisid marka hore bal isweydii bal diinta ku noqo bal mar badan waxaa la dhahaa diinta ragga ilaahay afar buu baneeyey bal diinta ku noqo oo isweydii bal haddii ragga ilaahay afar u baneeyey dumarka ilaahay khasab miyuu kaga dhigay inay ninkooda u ogolaadaan afar inuu guursado bal taa aduu ka jawaab waayo haddii ilaahay isagaa ragga dumar ba abuuray ilaahay diintu waa dhexdhexaadiya haddii ilaahay wuxuu ogyahay subxaana watacaala raggu inay jecel yihiin dumar badan inay guursadaan laakiin ilaahay wuxuu ogyahay dumarku inaysan jecleyn ninkooda inay naag kale gabar kale la wadaagto ama ay nin wadaagaan taas ayaa keentay inaan dumarka lagaga dhigin khasab compulsory lagaga dhigin matalan gabadha muslimka ah waa khasab in maaragtay shanta waqti inay tukato waa khasab inay maaragtay waalidkeed iyo maaragtay waa saxaafasho waa khasab inay maaragtay sadaqada bixiso soonto waxyaabahaas oo waa khasab qof kasta islaam uu khasab ay ku tahay laakiin gabadhu khasab kuma aha diinta khasab kagama aysan dhigin in ay u ogolaato zawjkeeda inuu gabar kale la guursado taa kasako dumar ragga ku dhowda khasab lagama dhigin ragga waxaa lagu yidhi haddaad mid guursatiin xaqeeda aad ilaalisiin iyo xuquuqdeeda taas ayaa idin qayd idinku jiraa waayo ilaah subxana watacaala wuu ogyahay qalbiga bani-aadamka inuu daciif yahay inuu daciif yahay oo qofku uusan qalbigiisa wadnihiisa jecelkiisa laba qof u qaybin karinin wuu ogyahay ilaahay marka taas waa oo loo yidhi aayadda qur-aanka u tiri haddaad mid guursatiin midda aad maaragtay xaqeeda kasoo baxdin taas ayaa khayrku idinku jiraa waayo responsibility-ga iyo maaragtay miisaanka ay leedahay qofku inuu afar qof intuu guursado weliba uu jeclaado uu maaragtay u provide gareeyo ama waxyaabihii u sameynayo oo dhan uu ka simo way aad bay adagtay qofka bini aadamka maskaxdiisu waa daciif taas awgeed ayayna ilaah subxana watacaala uusan raggana uga dhigin khasab inay afar guursadaan dumarkana uusan uga dhigin khasab inay u ogolaadaan raggooda afar inay guursadaan okay taa markaa kasoo gudubtay waxaad isweydiisaa su-aasha ah yaa danta ugu jirtaa ninku inuu gabar kale guursado yaa danta ugu jirtaa ma gabadha danta ugu jirtaa mise wiilka isweydiiya bal adiga su-aashaada matalan haddaan usoo qaadanay kayska gabar iyo wiil baa isguursaday waxay isqabeen 10 sano 20 sano isqabeen matalan waxay isku dhaleen 10 ilmaaba isku dhaleen matalan laga yaabo allahu aclam 10 ilmaaba isku dhaleen muddo 20 sanaaba isqabeen alxamdulilah ilmihii baa u koray all of a sudden wiilkii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan gabar kale guursado waxaan rabaa inaan ilmo kale dhalo waxaan rabaa inaan hawshii hore aan kasoo gudbay aan dib ugu noqdo waxaan rabaa inaan ilmaha badsado sida ay u badan yihiin ragga fahamsan xaqa uu leeyahay guurku ragga fahamsan diinta matalan ee fahamsan xaqa ay leeyihiin guurka ama gabdhuhu ama qoys kale inaad guursata xaqa uu kugu leeyahay raggaasi runtii aada ayay ugu dhib tahay wayna isku dayaan inay kasoo gaxaan gabadha kale ay guursadeen xaqooda waayo waxay og yihiin in ilaahay aakhira kula xisaabtamayo waxay og yihiin in waqti inuu siiyo loo baahan yahay inuu xoolo siiyo loo baahan yahay inuu adeego loo baahan yahay yacni xaq badan inay ku leedahay marka nimanka wadaadada ama jiran wadaadada oo dhan ma dhahayo laakiin ninka fahamsan xaqa ay leedahay gabar kale inuu guursado iyo hawsha culayska ay leedahay runtii marka horeba usii diyaar garoobaya laakiin kuwaasi way ku yaryihiin ragga soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantooda ragga u guursada gabadha
badana boqolkiiba 90 sidana anigu aaminsanahay waxay u guursadaan in lagu gufaaniyo waxay u guursadaan in la dhaw hebel inta sanagu qaba waxay u guursadaan in la dhaw hebel inta soo ilmaab leeyahay waxay u guursadaan kufaanid iyo banaank show of ayay u guursadaan gabar kale uma guursadaan iyagoo diyaar u xaqeeda uma guursadaan inoo iyagoo og inaa marti ilaahay akhra kula xisaabtabeeyo uma guursadaan uma la soo diyaar garoobaan culayska iyo maalinta mas'uuliyadda ay ka soo baxaan waxay u badan yihiin ya ma ha gidigood okay hadaan su'aashayna hor ku soo noqono in wiilku gabar kale guursado matalan yey danta ugu jirtaa kayski aan soo isticmaalaynay case study aan soo isticmaalaynay matalan gabadhu waxa laga yaabaa nin iyo wiil iyo gabar la isqabeen wax badan muddo 10 sano 20 sano all of a sudden wiilku wuxuu yiri gabar kale guursanaya wiilka waxa uu soo kordhaya xaas cusub it's exciting gabar kaloo la siixanaya gogol la wadaagaya ilmaha loo dhalaya guri kaloo yeelanaya sharaf bulshada ku yeelanaya wuxuu dhahay hebel intaas qabaa qabrood gabadhii maxaa usoo kordhaya markayada waxaa usoo kordhaya maskax xanuun waxaa usoo kordhaya masayr waxaa usoo kordhaya wadna xanuun waxaa usoo kordhaya walwal waxaa usoo kordhaya in waqtigii maaragtay odaygeeda qof kale la wadaago in xoolihii maaragtay iyada u keeni jiray qof kale la wadaago inuu gurigeedii ka tago oo qof kale gurigeed uu tago yacni walwal iyo walba waa sida u badan yihiin waayaan haddeen iyadu dee marka hore aysan u guurin matalan ama aysan iyadu maaragtay ay xataa hadday iyadu usoo diyaar garowday inay u guuriso ninkeeda gabar kale still waa bini aadan ilaahay baa ku abuuray dareemayaashaas waa qof bini aadan ilaahay baa dareemayaasha ku abuuray raggii dumarba waa we like ina qofka anagu u maaratay uu nagu koobnaado because qof kasta maskaxdiisa jealousy-ga raggii dumarba way leeyihiin marka xataa tii usoo diyaar garowday dhahda ninkayga waxaan rabaa inuu naa kale guursado xataa iyada ku dheeda maskaxdeeda waxaa soo gaadha damage aad u badan waxaa soo gaadha runtii isla hadal waxaa soo gaadha masayr waxaa soo gaadha calool xanuun baa soo gaadha marka yaa wax u faa'iideen marka ma gabadha wax u kordheen mise wiilka waa sheegnay wiilka waxa u kordhay guri waxa u kordhay qof cusub waxa u kordhay gogol cusub waxa u kordhay guri cusub gabadhi maxaa u kordhay gabadhii ninkeeda uu gabar kale guursaday maxaa u kordhay waxaan ahayn walwal waxaan ahayn masayr waxaan ahayn calool xanuun waxaan ahayn waqtigiyo laga qaato xooliyo lala wadaago guri waqti imaartay gurigeeda laga tago guri kale tago bal gabadhii maxaa u kordhay marka waa inaad fahantid ragow masayrku waa wax ragii dumar lahay ku abuuray guurka gaba wiilku inuu gabar kale guursado gabadha wax dana ugu jirtaa maba jirtaba wax iyada kasoo gaaraya ama u kordhaya maba jirtaba laga yaaba matalan hadday gabar iyo wiil intay isguursadeen waqti badan isqabeen ilmo aysan isku dhalanin ya ilmaha hadhow wiilkan uu gabar kale ka dhalay ayaa dhalay ma gabadhii hore ilmaha dhalin baa dhashay may gabar kale dhashay waxaa laga yaabaa hadhow waa gubadka guban doona berrito haddii ilmo ilaahay gabadha maartay ninka uu gabadha kale u guursaday ilmo ka siiyo laga yaabo inuu kasoo baxo mid baariya oo hadhow markay gabowdo dhaha aayada hooyada aayada weeyaane yaa gobla weeyaane bal u naxariiso bal allayhi maalin maalin kasoo agwareeg waayo qof aad dhashay iyo qof gabar kale dhashay isku si kuma isticmaala maartay kuuma naxariisanayaan ilmo aad dhashay iyo ilmo gabar kale dhashay isku si kuuma maartay adeegayaan kuama la naxayaan jiidna kuuma yaalo marka ilmihaas iyadu maysa dhalinin ya marka waa inaad dib u fiirisin ragga soomaaliyeed waa in aad dib u fiirisin maskaxdiina aada isticmaashiin macnaha ama sababta keenaysa dumarku inay uga soo horjeedaan raggooda inay nimaka dumarka la guursadaan waa inaad ogaataan dumarka wax badan baa kasoo gaara oo xanuuna wax badan baa kasoo gaara oy ma aragtay naftooda wax uga kardhaa guur ninkeedu inuu gabar kale guursado wax kale oo uga kordhaya gabadhaas haba yaraatay maba jirtaba laakiin wiilka wax badan baa uga kordhaya ilmuu dhalayaa guri cusub buu helayaa gabar cusub buu helayaa magac cusub buu helayaa bulshadu wax umaa ku yeelanayaa yacni isaga wax kasta ayaa uga soo kordhaya gabadha wax uga soo kordhaya malahan taas ayaa keentay dumarku inay kasoo horjeedaan naa haddaa fiirisid qurbaha iyo wadankii caadi bay ka tahay bulsho ahaan ninku inuu gabar kale guursado waayo dumarku wadankii awood kuma lahan dhaqaale kuma lahan gabadhu markay guursato ninka ayay ka sugtaa inuu usoo shaqeeyo dhaqaalaha u keeno badanaaba sida ay u badan yihiin maaha qof kasta dogow sida ay u badan yihiin ma jirto wadankii dhaqaalo ama dumarka shaqo ay ka shaqeeyaan ama waxbarasho wadankii aada ayuu u dambeeyaa ma aha sida qurbo oo kale
waxay gurbaha gabdhuhu xog bay ku leeyihiin awood ay ku leeyihiin gabadhu ninka uma baahna ninka maanta gabadheedu ninka la guursado iyadan xumaan igaa in haddii runta idin sheegay ogaada runta idin sheegay runta marka la idin sheegay u maleeynay in xumaan la idin sheegayo waa runta waxaan idin sheegayo gabadh qurbaha joogta ilaa iyadu ay ogolaato ninkeeda inuu gabar kale guursado mooyaane gurigaas ma sii dhisnaanayo maxaa yeelay way ka kaaftoomi kartaa ninkaas way shaqaysan kartaa maar dhaqaale ayay soo saaran kartaa nin kale ayay guursan kartaa gurigii ayay isaga ka caylin kartaa ilmihii ayay u diidi kartaa xuquuq badan bay ku leeyihiin dumarku qurbaha taas ayaa keentay qurbaha inaysan nimanku ku guursanin gabdho badan ninka ilaahay baa ku abuuray maskaxdiisa mar walba waa badan sida ay u badan yihiin sida ay u badan yihiin haddii dumarkooda u ogolaanayaan dumar kale inay guursadaan way guursanayaan sida u badan yihiin wayaan waa wax maskaxdooda ku jira waa wax ilaahay jeclaysiiye weeyaan wax ilaahay jeclaysiiye weeyaan raggu dumarku way jecel yihiin inay guursadaan mid iyo labana way jecel yihiin wax ilaahay ku abuuray maskaxdooda laakiin kuwa joogo qurbaha way baqayaan sida ay u badan yihiin way baqayaan waayo dumarka halkan awood bay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin way shaqaysan karaan dhaqaale ahaan haddii gabadhu wiil kala tagaan way shaqaysan kartaa wax badan oo kasoo gaaraya malahan laakiin qodoba waddankii jooga gabadha bulshada ayaa kasoo horjeeda bulshada ayaa caadi ka dhigtay ninku inuu wax badan guursado laga yaabay waagi hore xanuuno badan jireen ilmuhu ay dhiman jireen damba ay ugu jirtay bulshada iyo maratay populationka inuu nin dumar badan guursado oo ilmuhu ay dhalo laakiin hadda markaad soomaaliya tagtid waa iska caadi gabar iyo labo in la wada qabo isku magaalo lagu qabo inkastoo maalmahan balaayay lasoo sheegsheegayeen in afar xaasa guri ku qabo waxaasoo kale waa wax diintu kasoo horjeedo ninku hadduu guursanayo gabar kale waa ilaahay rules bu maaragtay rules baa loo dhigay iyo qaynuun waa inuu awoodaa gurigeeda xaqeeda xoolaheeda iyada gaarka waa inuu awoodaa laakiin nin afar xaasa gabar ku qabo guri waa sheekada gaalada weeyaan waa foursome weeyaan waxaas diinta islaamku ma ogola marka cajalkan waxaan idinku soo sheegayaa sida loogu kala duwan yahay marka hore in aan guurka badan khasab lagaga dhigin rag iyo dumar labadoodaba marka labaad inaad fiirisiin rag iyo dumarka marka wiilku gabar kale guursado yaa waxu kordhayaan ma gabadha waxu kordhayaan mise wiilka who has something to gain here ma wiilka mise waa gabadha wala isweydiisiin qurbaha sida loogu kala duwan yahay iyo waddankii waa inaad iyo qudheeda isweydiisiin ood fiirisiin gabdhaha waddankii jooga badanaa awood ma lahan xoolo iyo shaqo iyo maaragtay waxaas laakiin gabdhaha qurbaha jooga awood ayay leeyihiin ninkooda may ka adag yihiin waana u diidi karaan mawaba ogolaan karaan marka taas ayaan maanta idiin macneynayay waa wixii ilaahay iniga soo la siiyey I could be wrong I could be right allahu aclam marka insha allah intaas ayaan idiin sheegayay dhammaantiin khayr baan idin rajeynayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu